قدوميها قبل كسول مدني عبد الرشيد حسين عبد الله قرقار يا ما انت شير جرا ادو كوقبتي حبيس كي سوو كغور رمي غدان بحالده امنيه قبل كسول يولي ولدعدين استبجوه كدعي غدان مغالا لاسعانود وعيدن كبليسكو اي سو قبتين عدي غعانتا سي جيستي دميا قبل كسول ايا با قدري بلشده كل دقن غدان با قبل كسول اسو كو باقي ان الى شدان نبدغلينا شيغن عيد كاستو فلك جيستا غدان مغالا لاسعانود يا غدان با قبل كسول ان عيدن كنبدغليدو او فسحين ان غعان بر لو كسو قبتان أنا أيدين يا لو تدري ضوحي هاد مقال قبلك وحكرنا عاي شلي ما أنت يضر هذا العدوي أنا نقول عصبين لكن هذا مدينة دي استبدت شو جينو آه دلل طبعا دلك وارد عيا هذا واحد من أنا لوي بكو سب سنة لبدا دل وكيد ضر هذا كان ما أنت هنا لول بوك كاي سبب تيس واحد ربع مركب خرينا تدوينها وبيسي قبلك لبدا أحمد بإلهي بمهدد له وحكوا قول استعيد من إذا بتقولي ذي ما مركب قبلك marka hore ciidamada booliska iyo militaryba aad iyo aad baan ugu mahadnaqay ciidanka gobolka ee booliska taliyahooda qaybta guud ahaan booliska iyo taliyahooda guud militaryga amniga laga ilaaliyo jooga magaalada nala ilaaliyo amniga nabadgelyada nala soo inta baad baan ugu mahadcelinay labada dhacdo maanta iyo durhaad labadaba cidii geysatay gacanta inuu ku hayna ilaahay maad ilaahay waa noo saalay ee bacdashida wataa gacanta lagu haya waa xidhan yihiin intii falkan labada arrimood waxa ku dhicin midna waa aan qabin marka hore waxaan rabaa midna wuxuu ku dhacay dhaw labada misla waxaan rabaa inaan ka wacyi geliyo dadka idinkana fariinta maanta qaad marka hore alooyinka qabiilka dadka waxaan leenahay islaam baa tiin isu sabro ilaahay ka baqo oo waxaan isku dilaysaa ilaah duray bay soo taagnaan oo ku marateena faraha ka qaada oo si kale sida islaamku u kala baxo kale haddii idan diini ha la soo doonin meesha ugu joogaan meelaha islaaha jirteen isla aad waxaase ballana inaanaan kaga hadlin intaa gobolka xuduuddiisu tahay inaanaan ku saamixin intii awoodi noo saamaxdo annoo sheegay maanta inaanu diyaarsanay haddii intii suuqa dadka lagu laayo lala dhuuba jira habeen iyo maalin maanta inaanu ka diyaar garownay xukuumaddu mid gobol iyo mid guud baa diyaarowtay taa intaasaan odhanaya arrimahaasina waa sida gacanta arrinta dhulka ee ka kacdo wasiirkii walaa guud lala joogaa wuu safar bukuyi wasaaraddii arrimaha gudaha heer gobol waa ku dhulaa maayaka degmada shalay baanu shirka qaaday guddi nabadgelyada waa lagu wada fadhiisan qoraalkii waxaan ka soo saari doonaa berrito horena waa lagu hadal inta ka horreysa laba qodob waxaan rabaa inaan xuso qofka lagu qabto ee ciidamada amniga ugu tagaan isagoo dhul la joogo qofka lagu qabto oo isagoo dhul lagu muransay ee gacanta ku hayo haddii lagu soo qabto oo nolol lagu soo qabtana inuu sharciga qaabilayo horena aan uga soo baxin waa qodob waa ballan hadduu ku dhinto waa gariya maglaan ninka dhul lagu muransan yahay u qaata qalab eydaa waa samaynaya ama cid ku qabsada gar iyo mag midna inaanu ku lahayn xaq iyo xuquuq inaanu ku lahayn waa u fasaxayin ciidamada amniga cid kun wada hadlaysaa ma jirto wixii nolol lagu qabtana waa nolol kuwa maantina sharcigaasi maraya la waafaqaya intaasaan rabay inaan ku soo koobo waa barkad cumar axmed urbaa intaa dowladda jamhuuriyadda somaliland laascanood